kooxo hubaysan ayaa waxay weerareen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya xilli ay ku wajahnaayeen wasaaradda Gaashaandhigga. Kooxo hubaysan oo watay gaarigan u arraxada ayaa saakay waxay weerar ku qaadeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo u socday wasaaradda Gaashaandhigga. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Ceelka Tusbaxle ee degmada Daynila ee gobolka Banaadir, sida goob joogayaal ay sheegeen. Ilaa iyo 3 sarkaal ayaa dhaawac ka soo gaaray weerarka, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay weerarada caankan oo kale ah, iyadoona lagu beegsanayay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda.